bisharo bisharo waxa loogu bishaareynayaa dadka jecel helida agabka haweenka isku qurxiyaan waxyaabaha ay ku labistaan iyo kuwa isku carfiyaan ila furay dukaan dhamaan agabyadaas idin diyaariyay ayaan idil cosmetics and collection waxa lagu diyaariyay dharka noocyadiisa kala duwan waxyaabaha la isku qurxiyo iyo kuwa la isku carfiyo intaba waxa intaas ku dheer ayaan idil inay ku diyaarisay xawilaad aad heladaada lacagta ugu diri karto dunida oo idil waa huba kuma bogan kartaa sheeka aan kaaga sheekeyay dukaankan ee hore u gaarin dhahagar ku soo arag si aad ugu qanacdo waxa istoorka haatan ka jira qiimo dhimis aad ku qancin doonta dharka iyo agabka kale oo waxa laga kala keenay wadamada Turkiga Dubai iyo meelo kale oo aad u badan daafurka dukaanka waxa soo buuxdhaafiyay kana soo qayb galay haween aad u badan kuwaas oo aad u daneeyay agabka kala duwan ayaan idil ay ka keentay daafaha dunida ayaan idil cosmetics and collection waxa uu ku yaalaa moolka cusub ee hore loo oran jiray saraaga mool haatan la baxay 614 capital mool adreskiisuna waa sida shaashada idinkaga muuqata hadaba ha moogaanina ayaan idil cosmetics and collection بسم الله الرحمن الرحيم دمان وان السلام يا اصحابتك سو قيب غشاي غرون اوبينكا ايان شريف ولاشين الى بزنس كا وبركيو بزنس كي وبلال الله اوو ديغو انتين وقتينا سو غليسين وا كوما سنتين المولايغا اه وحان ليهدي وحان لا جوقتو 21 اكتوبر انا محمسياد ديقانا لا جوقتو بقردي جوقتو ايدا او ديبي دونا ان شاء الله مرنا هبريرتي اه مرنا ايددي اه سو دوادا السلام عليكم وايد السلامي ما انتو وحان شوقنا فورتانكي دكانكا ايان ادل ايان ادل ما شاء الله ايان شريف كسو دوادة ادبا امهات سنتين ايمان شيهينا قيمة يشرف ايان نولا هاي الهي هاد الدعوة للدعوة مرهوري انا غروا كدة بدرين الهي او بركيو بس نسكي بلالة الله وقديك ما شاء الله تبارك الله thank you anigoo ah deeqa bashiir oo maxamed walaashay ayaan shariif oo maxamed aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya xafladan quruxda badan dukaankeedan casriga ah oo ma sha Allah quruxdiisa indhaha naga ajibiyay in aan ka soo qayb galo ano all the way from Europe ah aad aan ugu faraxsanahay thank you insha Allah taala waxaan rajaynayaa businesskii mataqaana ay ku bulaasho oo ma arag quruxdan qurux Ilaahay ugu sii daro oo ma aragtaya ee ku faa'iideeyay ilmaheeda ma aragtay ayaa rajaynaya inuu Ilaahay uga dhigo idinkana aad ayaa u mahadsantihiin walaalaha asxaabta ma aragtay kulligii sharafta loo kasoo qayb galay aad ayaan idinkaga mahadcelinayna dhamaantiin marka barakallah dhamaantiin magacayga waa Raxma Maxamed Cali udgoonku magac dheer een ma sha Allah ayaan waxa weey gabad qaali ah Ilaahay waxaan uga bareynaa businesskeeda quruxda badan ee businesska hadda ku cusub tahay inuu Ilaahay u barakeeyo saaxadiga u jirtay Ilaahay businesskeeda inuu xariga saa ugu jaro ay ku burwaaqoodo ku bulaasho assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuhu gabdhahan walaalahay ah ila right ila left qurquruxda badan oo maanta igana soo qayb galay dukaankan adinka oo na magacaydiina qof walba meeqaamkiisa sharaftiisa aan ku salaamayo runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxa idin leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada dukaankan ayaan idin store cosmetic and collection marka aad iyo aad baa idin soo dhawaynayaa dhamaantiin aan ma hadsantiin ka soo qayb galka iyo qof walba teamkan quruxda badan oo noo soo huray iyo labiska quruxda badan iyo what I see I love aad ma hadsantiin aan salaam aleekum raxmatullaahi barakaatu wa idin salaamay horta dhamaantiin inta gabar inta imaatay maanta oo ka soo qayb galeen inay abaayo ayaan idil garab istaagaan businesskeeda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayaan waan u hambalyeynayaa ayaan ilaahay businesskaaga ku barakeeyo maxaan ku iraahdaayay taday soo dhawaado halay si boorgareeyo gabadhii dukaan furatay iyo gabadhii horey u socotaba garab istaag insha Allah waana mahadsantihiin dhamaantiin thank you so much assalamu alaikum masha Allah